munaasabada loogu dabaaldegayo xuska maalmaha xorriyadda ee 26ka Juunyo 1 Luuliyo ayaa lagu qabtay qaybo kala duwan oo ka tirsan dalka gudihiisa iyo waliba dibaddiisa. Wariyaasheena ayaa warbixinada ku saabsan munaasabadahaasi halka ay noo soo kala diray. munaasabad ballaaran oo lagu xusay 13 sano gurada ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay ka xorowday gumeystayaashii haystay ayaa lagu qabtay Boosaaso. Munaasabadda waa mid ballaaran isla markaasina ay soo qaban qaabiyeen ururka dhalinyarada iyo bulshada Puntland ee PSA ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, odayaal, wax garad iyo sidoo kale mas'uuliyiinta jaamacadaha Puntland wax ka dhiga dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana dhammaantood halkaasi ay si qiraysan uga sheekeeyeen taariikhda loo soo maray 13 sano gurada la xusayo ku beegan oo ku beegnayd 1 Luuliyo. Ugu horreyn, Burhaan Maxamed Cali ayaa ujeedada xafladan sharaxaad ka bixiyey. Afrikada meelihii ugu horreeyay waxaad ogtihiin inay ka mid ahay waddankeena Soomaaliya. Taariikhdu waa isqoraysaa, marka cibaado maahan laakiin waa ciid waddani ah. Ummad kasta waa leedahay maalin ay ku faanto oo ah maalmaha soo maray. اقرأوا التاريخ إذ فيه العبر لقد ضل قوم لا يدرون ما الخبر مركا وحسوسين أمدنا نحسوسين أيوه سوها القمياشي رقي الدمر لها لن يرأي ويال لها وحرية ما أنت أنكو تعمينه وودا كم إذا ودا مضى عنهاي حدود لأنهاي لول لأنهاي شرف لأنهاي دكتور عبد الرساق هيرد وقدمية جامعة بريق أفريكا يا دكتور آدن حرو oo jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso gudoomiye ka ayaa kelmado kala duwan oo munaasabada la xiriiray soo jeediyay 1974-tankii ilaa 6-tankii gobnimada laga gaaray waxay ahayd 13 sano 13kaas sanadood Soomaali qabiil ma aqoon waxa la yaqaanay in uu leego qofka ahaa abtirsiyihiisa qofku uu abtirsanayay saddexdiisa magac ka sokow inuu leego ahaa yaani waxa ahayd guul ay gaareen qadiyad ay ku mideeyeen ummada Soomaaliyeed waqooyi iyo koonfur iyo galbeed iyo bari ay ku mideeyeen runtiina taa macnaheedu waxa weeye ummadu hadii rageed ay u istaagaan dadkii qadiyada ummada lahaa ay u istaagaan in ummadu la wacyi gelin karo hadaradeenu maanta waxay u baahan tahay birastumaalo uma baahno isbireena uma baahno xanuunka lagu baabiyo waxay u baahan tahay bakteeriyada cudurka wada in la baabiyo waana la wada tilmaamayo waa midnimo la'aanta iyo qabyaalada iyo anaaniyada nin aana yidhaahdana adduunka waxa ugu horeeyay ama makhluuqaba shaydaan baa ugu horeeyay ana khayrun minhu aniga markuu yidhi ilaahayna ku xanaaqay ilaahay ku carooday subxaana wa tacaala ilaahay baa u carooday markaasa waxa la malaa'itu ka mid ahaa ukhrij minha ka dhaxbaxbaa la horta malaa'itu laga soo saaray fa innaka rajimun maalintaasa ka la dheereeyay waxa la wixii dariiqiisa maran rajim buu noqonayaa qaar ka mid ah dhalinyaradii iyo haweenka ka soo qayb galay munaasabadan oo adeela kala duwan ka soo jeediyay goobta ayaa halkaasi ku muujiyay qiimaha ay maalintani leedahay iyo waqtiga iyo dhiigga loo soo huray qarannimada dalkeena Soomaaliya inta munaasabadda socotay waxa halkaasi su'aalo lagu weydiiyay ka soo qayb galayaasha kuwaasoo la xiriira taariikhda dalka Soomaaliya waxaana su'aalihii qaarkood ay ka jawaabeen dhalinyarada lagu siiyay abaalmarino buug taariikhda Soomaaliya qayb ka ah oo ay qoreen qorayaal Soomaaliyeed oo ku jiro ee Baawr Raxmad ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed Nabadon Cabdiqaadir Axmed Xarago iyo Faadimo Nuur Maama Afrika ayaa iyaguna munaasabadan ka soo jeediyay hadalo gubaaba oo taariikhda munaasabadda 1 Luuliyo ku saabsan iyo 13 sano gurada ka soo wareegtay midowga labada gobol ee Waqooyiga iyo Koonfurta iyo markii calanka Soomaaliya si xor ah uga badbaday deegaanada Koonfureed ee dalka Soomaaliya dadkii ka soo fulada oo dhammaan dadkii ka soo qayb galay ka muuqatay shucuur wadaninimo ayaa ku soo gabagabowday jawi wanaagsan Maxamed Eeq Cabdalla TV-ga Caalamiga Soomaali Channel Boosaaso